waliba geekii magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baylaha gaggaweeyay kulan muddooyinkii in gaddi dambeeyeen ka socday qaar ku tirsan shacabku shalka weyn deegaanka u diinay gobolka Bay taasoo markaasi la ka baray dowlad wanaag waan la ku wacyi geliyay walibaana gabagabadii seminar geekii ee haytii maalintii shanaad ee socday seminarka oo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee la siiyay dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maamulka degmada Baydhabo ee kan gobolka Bay iyo qaar ku tirsan mas'uuliyiinta ku kooyeen deegaanka u diinay gobolka Bay walibaana qayb ku hayay odayaal ka dhaqanka gorodka ilmo wadinki iyo hanraabtii iyo dhalinyarada walibaana markaasi gabagabadii seminarka geeka ku hadalay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Heliisowka waana markaasi iyo isku xog wareysteen dadka ku shalkooyay mas'uuliyiinta ku yeen deegaanka oo diinle waliyo markaas deegaanka sidanka baahin iyo walaayo seminarkan iyo ku bartay soo markaasi ku xog wareysay walibaana meelaha soo jeedana ku jeediyay qaar ku tirsan ay dadka mas'uuliyiinta iyo gorodka shalkooyay deegaanka oo diinle gobolka Bay سيرين لسكير مفادي بلشد إيو مامولك إسكوهير شو أنت لسينك براي مهم دم إيه بدنا دادك ماي بايراي أنا سمنار أم وكشوب هادي بلين شاو ماي لك قاعدة دي أولي سارة ماي لك قاعدة دي بس دا دادك هنو كفكي رايا مركا مهم كما أمرك بس نوراك شلناك لك أنا دو مهم مايبا مهم اها ولا لا برادي ان لفافي لين كو فايده بولشيده لانكاست ولا اي او هان حد انت كروكتان معلمين ايتين مارك ولا اي لسين باري يدب ان لنا غداسان مايبا يسين ان كو فايده يسان بولشيدي ريت سين كو جرتي مامولك ولي او ريت سين كو جرتي badana dadka kiigan markii hore dad oo iska filan ahaada jareen ilaahay nasiib may baniin ku weelay lamad weebi dhaftiyo meelu may nuskooyay in oo la ka tababarado bulshada iyo maamulka wal iska baradan taasoo sheentay in maamulka bulshadii hadii iskirimaan walbadan qabado qoran marka walaa islaahsiin kubadii audio laasiin kubadii intelisiin sheeli in oo isin as ogaadaan oo macnaha la isku war qabo meelun maamulka bulshada dhiirigelinta ka galo ka gal yelin ka tara galay kulli casharadu la siisay aragaasan in walbadan isin ku qaadato in walbadan yaani khilaaf badan hadhaha galaw khilaafkaas badan hadan dhatiin la ka hor la ka xali ya isin la isin fadee walaay isin la siiyo bulshadii ahaan la siin kadhisa saldhig leedahay walaagi oo meel la siin kadhisa in isu qabsatan oo haysatan bulshada la ta lan shakhsi aan lahayn lan walba macnaha turidaas oo meelad la kadhisi lan walba shakhsi min in kilaalsada yaa la siin kartaa gari walaan walaaga salaysi wax giliyahay marka sasoka waliba meel ku hadalay gudoomiyaha waxaanka dhinaca siyaasadda iyo amniga deegaanka oo diinle gobolka Bay waana skorbi waliyaa seminarkan iyo ku baradeen iyo waana sheegay inta seminarada noo oo kale kulmadan lagsi kordhi waana lungu faayay dadka markaasay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka sugana dadka deegaanka oo diinle oo meel ay ku fadhayda fan labaatan farsan ka shaqeeyay fan wal inta uu akhbarani islaagalka bulshada ee maamulka ee wada shaqeyntiyo insha Allah adii ilaheer eedan ka shaqeeyaan waan ka dadaalan ma ku fadhay wa billahi tawfiq way ku wareejay gudoomiyaha walibaana gabagabadii meel ku hadalay oo hayray seminarkan socday ilaa 15 maalmood agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo gudaha iyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasay seminarkan galween ay ku jeesatay walibaana markaasay agaasimaha uu sheegay inta markaasay kulamada nooc oo kale si wada doon waana la si wada doona waan lagu faa'iideeyay doona dadka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka sugan dadkiin dadkii deganaa awdiinle ama reer awdiinle guud ahaan waxaan idin rabaa inaan idin sheego in waxyaabi halkan aad ka barateen loo baahan yahay in aad bulshada aad u gudbisaan kuna wacyi gelisaan aadna ogaataan dawladda iyo shacabiga xiriirka ka dhaxay waxa uu yahay aadna u fasirtaan dadka sida daraadeed waxa idinka codsanaynaa markii aad ku laabataan awdiinle waxa jiri doona laba maalmood oo outreach ah
برنامج outreach أو معناه اللغة وهذا إن برشلة الجارسيو وهي أدين كأعداد كان كبرتين. and good أهان وها أسس على دجان كأودين لمشاريع يا أسس على أو أي كم التهاي إن نالك سولر كأهل كيني دون جوردو and هذا المشاريع دي بوليس أي سعدان وحن كلو دين شيء إن المعركة اللي كين لقيس الدونة سكول أي كبرتان أرضي ذا أي وح كبرتان إن معركة لقيس الدونة دقمة أو دين ل مركز هذا دراديد وحد آدي آد وكل صناتان دولة دين كل صن إن هاد كل صناتان وحنا لقبتان بلشلنا آد جارسيسان إن دولة دقيمة عبد الله حمساق عبد الله عفاني تي في كونفورغل بيت مجال البيضاء